maamulka gobolka banaadir ayaa qabtay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya doorkii uu ka ciyaaray nabadaynta geeska afrika. Wariyahayaga safiic cismaan cabdulleh ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haysa. munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay guushii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu hormuudka ahaa ee nabadaynta iskaashiga geeska afrika. waxaana soo agaasimay munaasabadan maamulka gobolka banaadir iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya maamulka gobolka banaadir bulshada ku nool magaalada muqdisho fanaaniinta gobolka banaadir oo dadka ku wacyigelinayay qiimaha ay leedahay in soomaaliya ay mid noqoto. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir jawaahir baarqab. boorkan halkan ku xardhan ee sawirka madaxweynaha lagu diyaariyey waa taageero, waxaanu taageeraynaa madaxweynaha dowladda federaalka maxamed cabdulaahi farmaajo. waxaan ku taageeraynaa guushii taariikhiga ahayd, guushii uu ka keenay nabadaynta walaalaha bariga afrika, iskaashiga iyo wadaqabsiga caalamka maanta wuxuu marayaa inay wada midoobaan. wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan maxamuud cabdulla jaabir ayaa ku ammaanay maamulka gobolka banaadir sida uu hormuudka ugu noqday taageeridda dadaalka nabadaynta geeska afrika. xafladan iyo barnaamijkan quruxda badan ee loogu talagalay in lagu taageero dadaalada nabadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed uu ka wado geeska afrika, mudane gudoomiye, run ahaantii waa tusaale wanaagsan in gobolka banaadir uu hormuud ka noqdo taageeridda dadaalka nabadeed ee geeska afrika. taas waxay ku tusinaysaa in aan ka gudubnay run ahaantii in ummadda soomaaliyeed ay ka hadlaan colaadda dhexdooda ahayd, ayna u gudbeen inay walaalayaan ama ay wax ka xalliyaan dhibaatada ka jira geeska afrika. cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariis oo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay. barnaamijkan quruxda badan ee ugu talagasheen in lagu taageero doorka hogaamineed ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee ku aadan nabadaynta iyo iskaashiga geeska afrika, taasna waa door runtii madaxweynuhu awalba lagu yaqaanay oday nabadoon in maanta geeska afrika ay nabad iyo iskaashiba ka dhex jiro. taasna waxaa ilaah mahadeed iska leh soomaaliya oo istaagtay una istaagtay in ay muhiim tahay nabad inay ka dhex dhalato geeska afrika. dowladda soomaaliyeed iyo madaxweyneheenaba uu ballan qaaday inay diyaar u yihiin inay ciidamo u diraan si colaadaas loo joojiyo. safiic cismaan cabdulle, wararka warbaahinta SBC muqdisho.